بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. شركتون كبارلمانكا مدن عياشا قولها بارلمانكا قدوميا محكمة السراء حبناها وقولها وزير هذا تلياشا إذا ماذا قلب كسيا مرتي شرفتا إيا دمان شعبي كسومال لد ميري تشوغالا با قد إيا ديود با. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبير وحي شرفة إن ما تهرم عضو لبضى القرى وكيل هذا يقول تلا يمرتزك هذا يسير السبع ونالك أنك تشيديو خطبة دي دستوري قاحي لبقوني يكويرات ولا ليال سند كي تجي لبقوني اللباطن وحوله كوسدي حنونه أنا دون كره لوجو أرق وقلافتي مرك عالم كره لعبه لبا مليار يبض عود انتين ملايين كانوا شفتوا وكره عي وحسي راهي مهدية إنك السومال الآن أرقي صف مرك أها وبحنيب إلى هاي نوع قبلي dibaacadii soo way nagu yaray marka loo eego adduunka waxa gaaray dhowr iyo konta qof baa naga dhintay iyagaana Allah uu naxariisto dad aan tiro badan marka loo eego caalamkan uu ku dhacay oo qaarimka uu bukaan kuwana Allah caafiyo hasayeeshee waxa laga dhaxlay waayo aragnimo oo ah in la helay dawo ama talaal laga hortago أدونكنا أتسكو مغلو أتسكو مشغولي ولا ليال سنة كان الصومال الأضوحو أها سنة النبي قال يا إيجادي وإيجورت بدن تا أسوه إذي سنة كي تجي من دقدر أن كل والله يا عالم كبا وحكذا عي تجا الله المهرقي وأدونك ما يرب بدن كذا عي dagaalasi adduunka ka dhacay waxay muujiyeen saameynta tiknoolajiyadu ku leedahay dagaalada adduunka waxaana dhala rogtay wajiyadii siyaasadeed ciidan iyo dhaqaale adduunka walaalayaal Soomaaliland sanadkan wuxuu ahaa sanad ay ku guuleysatay inay ka heshiiso qab soo midda labada doorasho ee isku sidkan baarlamaanka wakiilada iyo dawladda hoose waxaan ku soo urinaa sanadkan Soomaaliland waxay tirsanaysaa hadmadiisii hore ee xanuunka ahayd oo haratiisu inay qaboobeen oo Ilaahay naga nabadgeliyay naga mar hadii daldagay yahay oo nabad jirto adduunka dhan wuxuu tartamaa waro qada waa dhaqaale marka la eegayo dhaqaale Soomaaliland marka adduunku isu tirsanayo dhaqaaleyaasha daluurinta dhaqaale leeyahay waxa la hubaa Soomaaliland wax lagu tiriyaa dhaqaale dalka dhaqaale uu yar yahay ama aanu buuxayn sida ay tahay haddana dhaqaalaha Soomaaliland sanad walba sanad ka dambeysa uu kobca oo waxba ku kordha taasina waxay ku timaadaa dadaalka shacab weynaha xukuumadihii iska dambeeyay baabish tarkeen oo sameeya maalgashi qurbajoogeen oo sameeya dhaqaale dadban qoysas ku masuufaan iyo maalgashi dal ku sameeya marka inta la isu geeyo sanad walba dhaqaalehenu uu kordhaa dhaqaalaha dalkeena waxa uu dhaxaad u ah 4 tir oo kala ah dakhliga uu soo xoroodaa hay'adaha dawladda oo kastamada tabarka soo hayto baa ay mushtarkeena oo sameeya maalgashi hantidooda dalka ku maalgeliya shaqaab ruux sameeya haba yaraatee taageerada dadban ee ay leeyihiin qurbajoog iyo maalgashiga shisheeyaha iyo deeqaha inaga soo gaara dalkeena saaxiibkana
دخلك ميسانية ده حكومة ما مشاع بقول كي بتنبو كي هاي دخلك جود أدلك جي دي بي واحد دلك ده قال سوا صاره تولد بقول كي وإن كير طبعا أي ما مشاع أنت أي ما مشاع تولد بقول كي بكو بيا كنتو يا برد وحيكون ما مشاع هاي أذاها أمنك وأذكر جرّن كرتها لك ها دلك بقول كي بكوب إياه كونتر شقاري أم جريء استيا فرتك سواحري وحيوقع بسمان باهيا بدر دلك ويكم يدين باهيا أساسيا سدا تعليم بيو عافمات ودوين يو حلمه اعتراف رادن تقرأ الدبده إلى جسوع جراوة كوبيه وحنا وبدئين مشروعية الشباب وحنا وقوع عن تولد حمر كريسان ولقت شيء لسه سومنا لذا غلادي وهرم مرة عالم كره إن غلادي الله ما يسا إن دقالة بورنا توصلها ولا ليال مركه إنه إجنا قاله دستور بسيه ذلك وحقا حياة قضبة كوبية طول دستور كه وآي تهاي إن دقالة نقضوا السوق حرعة إن قالوا أعروا القانون تلكوا أعروا قيب سمين إن هذا نوع العقد برواقض كورته إيه إن سبال أدلك بياله وحكوا الشيء بساح إلا إسكع الشدان شرعي سوح شيء إلا إسكع الشدان هنتيلا قاركا إيه تقود قولوا بكلاوي طبنات وإسنك عدلا يرقال حسد الله معمولا يقولوكا ودوك هذا مالا يسوي نقارا ودوك كسر نقطة وحط الماما يا إيه ودوك يا هاي هم تي جود وما ذكر حس ما يلوك شراب مسؤولية زي ما مكسر أي دور دولة الله ترى أنت أي ندب ولا صار نقطة حرية دين نقارا هنا حكومة دو أي ما مشى وحكومة ترسنا كاستميرة عشورها وحكي كاستم كسر مرة أي دولة دولة جاي معدة أوكيه markii koofur ku dhacay waxa soo baxday in aanu ahayn ka ashuurta kastamyadu wax qaran soo halay karo oo dawladdu ay isku halay karto waayo markii caalam kale xidmay ee dal wareer barakibtiisa xidhay kastamyadu way xidhay waxna soo jiray ashuuraha aynu qaadna ee barru 100kiiba waa 22 halka waxa ka muuqata dheeli tir la'aan ah oo ay ahayd inay dhaqaalaha inta badan ka yimaado dalka gudihiisa iyo cashuuraha bari oo ayna ku tirsanaan waxba day cirka ka imaanay ama xadka soo gudbay walaalayaal sanadkiina dhaafay waxa dalkeena la soo gudbunaaday arqalada waaweyn covid 19 oo inaga hadduu safar loo noqday kala xiray isu socodkii baa cuntay adduunka iyo wixii dowladan ilaaqaad la hayo yareeyay aad iyo aad yareeyay roofi xoolo la joojiyay sababtoo ah xajki baa la joojiyay koofka darti ayaa xujeed laga joojiyay xarabkii xoolaha dhoofayna waa joogsadeen waxa inta dheeraa ay xii ka dambeeyay ee dalagii oo dhan xaalufiyay sida ay tahay haddana dawladdu waxay dhaxda u xilatay in wixii guntiga loo geejiyo waxyaalaha laga maarmaanka qaranku baahi misaalada qaranka ee sanadkii tagay waxa laga maal galiyay 406 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 437 bilyan sanadkan ee imkaanu galay waxa loo qorsheeyay in la maal galiyo lagu maal galiyo 237 bilyan in sanadkan mashruuc cusub lagu hirgeliyo iyadoo waxa soo duruufo adagna soo kulmeen waa la kordhiyay maalgelintii mashaariicda deeqaha dibadda ee ka hor aynu helay waxay ahaayeen qiimahoodu 406 bilyan oo Soomaaliya shilin waxa la kordhiyay shaqaalaha dawladda sanadkii inaga tagay 110 saddexdii sano tagayna waxa la kordhiyay 126 tirada la kordhiyay waa 5,100 inkastoo xukuumadu dadaashay oo shaqo qaran dadka laga qaatay ee soo maray badankoodu
هذا وحى أي موقتها طرفها المرنة أوجود تذكر القادة اللي شقري إنا يهين دبع مركز لا يعني تشقرا وأنا بقول كي بتوه أنا هين قال يا ريت شقرا بحري ورئيس كإنت هاله ويا الله سيلو حري لها بمار إلا سوى توه وولي بقيب وين وكقاطه سوق حرته ولا ليال يلا أضرب فيها المسوشة يرتين وحن كوجو يسني إن شلون كسر كيس يكون نجادس لحسن الوضع وأنا ولا غاقد سلام مرك على سعر بركة إنفليش بقوة صنعة صدق نبي عشان بقول كيما سومالان وحكت له أفربان وقال له ليه أفر طابان لعقة تعالى الشعب كوليكتي دقالك والله بب قول أمليان واحد دينه بحيين هم مشارع أماهيين تضوات أمليان واحد العقل دقالة تعالى بانان كوليكتي بب قولي صد أمليان وأن كقيب قليل وليقين باريادين وحصوصا أكراها هذه العقل تاسي أي وليقين لهي ورشدنا هو أبور لهي أسبطالنا وليس لهي شغابه هوي كير لهي مركا إنك استيدر فوه هذا قار كأريهين بارنكين وكوريان أو يدخل مديهين هذا نوحان كل غير الله إن أي مران حبك أي كل شقيان بارنك عالم كأه برايفت كيب أو أه دقال خلال دقال العكس اللي انتم بقول كيو الصقاشة الغيران إن كل حيان دين ويدبدت كو قريان سيو حلوص وصار حق بيره إنه قوق تلابيك غري لقاضي سنة كوحة لمسو كردية ما عهدك علمي بارسة بيره مركي عينو نوو تشير صد حسنة هرو كل باب ميل قليني مشروع حاحي بير وشاله مر والبوحة صوب حضي كل باب علاد عينانو وين وحكم دا شنيدة أما سيرسكي واسم دري وحة صوب حي دول البضن ويكينان متوي كل نوع كنا وحصاب حي أباره استبتشوجها عملوا يجديه مركوا حلاو بعض إنس علمي يسن لو جلو هوش بيرة مركوا حنا أبو ري ما أتكلم باريس أول ربه وحي أي مال جري الناس علمي أنا يوم نقول جوب كستور جلني وحلا هيا إمك الله صور يصدق يلا وطنا وآه شندي وآهي سومالان أصلهان imareed waxaanu abuur doonaa hadda banka shinnida ama sir bank oo lagu riyo dhirta dalkeena ka baxdo oo dhan nooc kasto yihiin in la hayo sirkooda si aanu dalka dhirta uga dabar guin sida hadda ay ku socoto oo imi ka dhir badan oo ku ugu qoyo badan ay leeyahay shinnidoodi xanaanada xoolaha maadaama sanadkan خورنا كافر كأدو شوتيه دعمش تركي حورا سنة كم دمبنا هوشوا دين لو ترجعنا قاره لو ترجعنا لها هذا جيل برشيد بركو أما هي أذا وحصو صار حنا هذا حورا بيرها تا إفاس بدك ماريا دول وبرشة استفيد وحرو هرمر الحارة وحلو رجيه أنت بدل مثال دور شويك سنة كان صاعي تاي واحد طلع على صدح مليون أو نف أو أي كفاءة يستين كوبي استيتهم كل أو قويس حوالا إلى هاي بيجاري كلونك أو أم ماشى الدين بقول يسبضه ماشى ربضة وحلاه نقارها بروعة بضة وينارا بونتي ذن الحي وباهن هاي حب وصاره وحن إما كان برابي مدير كذب وصلنا ضبط الله هي أذاه قار لقعد صدق أي صندوق لأن نوع عويل لقودي تكذب ميت وهو شيء بالعمتي ويكون حيصه شن مليون والعقد تبركتها واحد مالي وتشي كوراد إذا كذا بالبراء واحد مالي أفرسيد بقول متر إذا كذا هواليه هذه الله يرحمه شو الأول كده سلف فيها
ilaahaygiisa waxa bilaabi doontaa inay maraykanka ku soo xidhaan oo uu kordho xawliga dejinta containerada iyo bagaashka ay waddada ka duubika intuu yahay 176 baa ku dhigi kordhi doona juraamilka ayaa inta ay la washaqari dakhliga ku soo gareeyay waxa kaloo yaraa la xusnaada ah inta in leeg oo samxada oo dariiqa yar ee dhuwara imika la wado ee berberiya u dhaxeeya wajahale uu noqon doono baabuurta culus wadaas hayso oo yaraa waxa loo baahan doonaa wadooyin badan marka horeysa wax ka saar u qaata in hore loo bilaabo wadada burciya hargeysa ku xidha si loo kala duwo xamuurka degdegga ka soo baxaya iyo boosa jariska dalka isku xidhaaya waa hawl degdeg oo ino taala waxa kale oo u baahan doonaa waxa kale oo qorsheyn isku dooraa xamuurka ka baxaya degdeg inuu meelo badan oo xadka ka baxo wadooyin badan oo u furan dalka jaarka nahay sabayntooda iyo dawladda aan jaarka inuu kala heshiido si aanay u noqonin culayska dekedu mid xidhma oo wado qulay ma haji karto 450 kun oo container guridooda iyo soo celintooda hawsheeda oo gara kara sanadki gaadi ka baahanayso wadooyin ka baahanayso meelaha ka baxayso yara waa qorsheyaal degdeg ah oo soo qornay oo gacanta lagu hayo hadii Alla ilaahdo hadii Alla ilaahdo sanadkan soo socda waxaan furi doonaa July ama September taa waxaysa waxa hawlgali doona garoonka caalamiga ah ee Berbera oo noqon doona garoon Basanjar iyo Xamuulba ay iman doonaan diyaaradaha ugu qaadka weyn ee ugu xulqulaysay iyagu oo intay ka qaadaan Berbera Xamuulka u gudbi doona Afrika kale hadda meeshii ay macaamil yeeshay dadku ismihi wadada Berbera corridor halka waqtiga loogu talagalay ka gaadhay sawo ka saatay laakiin hadda intan dambe xawli uu ku socdaa isaguna waxaan isagaa hadii aan ilaahdo sanadka soo socota 20 qayb qaybtiisa hore u dhamaado waxaan uga xadignay iyada oo ay iyadoo aan arkayno durufaha ay u baahan doono wadooyin fara badan si la isku xidho magaalada gobolada waaweyn bariga galbeedba oo qorsheyaal badan oo markii horena barnaamijka xisbiga ku jiray ah haddana kolba kii la qaadi karo loo bilaabayo la isku xidhay oo la bilaabaya wadada isku xidha loo yaacadayo oo rama oo u maalgelinaya Baanka Afrika hadda waxay bilaabeen sahaminta ama surveyga oo qaadan doona muddo sanad ku dhawaad ah marka surveyga dhamaado insha Allah taasina way bilaabmi doontaa waxaanan filayaa in sanad iyo laba sano gudahood ku dhamaato waxa kale oo bilaawnay wadada isku xidha Burca iyo Oodweyne hadii aan la yiraahdo oo iyadana imika hawsheeda la bilaabay oo aan filayno inay muddo gaaban ku dhamaato waxa dhamaatay oo 20 km oo qurux ka hareen wadadii Burca ee Ergaabo saddex xadrood soo socota hadii aan ku dhamaayno sanadka bartankiisa waxay u wareejin doonaa muddo xoogeeda iyo xoogeed iyo qoodada wadada dadka shaqeeya waxa loo bedeli doonaa inay isku xiraan burciye Berbera si loo yareyn karo culayska ku dhacaya wadada Berbera iyo xamuulka ka soo baxaya waxaa la dhisay wada isku xidha madaarka iyo magaalada Lascaanood mudan ayaa la yimid weyn dawladdu guud ahaan waa amni suuha dalka amni gurowaka ugu culays badan isla markaana dawladdu waxa ku soo baxsatay inay noqoto shaqo bixiyaha ugu weyn ama shaqo galiyaha dadka ugu weyn runtii taas oo u baahnayd in suuqa horti sida caalamka ku dhaqma suuqa horti oo suuqa horti qaybta badan qaato haddii warshaday tahay iyo haddii maalgelin tahayba waayo lacagtu waxay dalka inta soo gashay intii badan waxa ku jirtaa suuqa horti ama waa cabshir haddii dawladdu noqoto adeeg bixiyaha ugu xoog weyn oo ah haddii dawladdu tacliintii iyo waxbarashada caafimaadkii iyo biyihii laga rabo inkasta oo ay suuqa horta ee bacshiro ku jiraan haddana waxaynu u baahanahay baahida dalkeenu u yaala ee arrimaha aasaasiga ah inay aad iyo aad loo kordhiyo iskaashiga bacshirka iyo xukuumadda arrimaha ku saabsan mujtamaaca
oo qolo walbana qaar ahaan qaybi ka saaran tahay. Adeegga bulshada, maadaama aynu hore u sheegnay oo miisaaniyadda aynu gelin lahayn adeegga bulshada in badan u leexinay miisaaniyadda doorashooyinka, wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 640 macalin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Sanadkanna waxaa ku jira iminka oo bilaabmay inteeda la wanaajiyo 670 macalin. Macalimintaasi waxay u badan yihiin distriyada iyo degmooyinka fogfog kuwii ka howlgalayay. Dadka iminka la tababarayana waxay u badan yihiin ardayda shaqada qaran soo martay ee lagu shaqaaleeyay wasaaradda bulshada. Sanadkan wasaaradda tacliintu waxay dhistay 670 iskuul oo cusub ayaa sanadkan qaarkood way dayactirtay, laakiin waxaa dayactiray dhulka ka soo qaadeen oo dayactir dhaawac weyn aad u gaaray ayay hirgelisay. Wasaaradda caafimaadku sanadkan waxay u adeegtay 1 milyan iyo bad bulshada ka mid a ayay u adeegeen adeegayeen caafimaadka ee dowladda gacanta ku haysa. Waxaa kordhay 912 dadka ay u adeegayso isbitaalada dowladda gacanta ku haysa. Waxaa xusid mudan inay fara badan yihiin cusbitaalada gaarka loo leeyahay oo ay howlo badan qaranka u qabtaan. Hase yeeshee, waxaynu u baahannahay in hoggaaminta caafimaadku meel qura ka ahaado. Waxaynu haystaa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha caafimaadka oo u baahan maamul laysu geeyo. Dhakhtarro badan iyo dad gaara ayaa lacag badan iyo hanti ay leeyihiin geliya caafimaadka oo aan la hubin inay ka heliyeen kale, inay ka soo saari karaan kale, iyadoo dadkii gaarka ah lacagta intaa la geliyaan dowladduna miisaaniyad weyn gelisa caafimaadka oo labaduba dhaqaale qaran isku tagan yihiin. Intaa waxaa ka badan inta ku dhacda qofka buka iyo shicibka gaarka. Marka waxa weeye, lacag caafimaad ka socota dadkii gaarka ahaa, hantiilayaashii gaarka ahaa baargeliyay, iyo tii dowladda oo yaro baxaysa, iyo dadkii bukay oo iyaguna intaa in leeg marka loo qeybiyo keeshyada ku baxaysa in leeg ka badan bixiyeen. Tusaalenu soo qaadanayna walaalayaal, caafimaadka waxaa inoogu soo kordhay cudurro hore inoogu yaraa oo ay keentay isbedelka nolosha dadkeena. Dhiigkarka, kansarka, macaanka, xanuunka la yahaa macaanka, waxaa intaa dheer xanuunkan buroolka laa dumarka kusoo batay oo inantii oo laga yaabo inay shintojirtaymagaleenkeeda buraa tacdo, deetana ay dhibaato ku timaado. Waxaa laga yaaba buradaasi inay qaar ku dhalaan oo aan dhibaato lahayn, laakiin waa fenomena iminka aynaan hore u ogaan jirin, ilmeynaan ogaan jirin hore dumarka ciyo ma ogaan jirin. Marka xanuunadaas hore waxay nagu keenay welwel fara badan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dadkeenu inta badan kuma nagaadaan, ma aaminaan dhakhtaradeena ama private ha ahaadaan ama kuwa dowladda ha ahaadaan xanuunka se u sheegaan iyo waxay ka baaraan. Haddana waxaa loo leeyahay 99% qofku markuu dibadda u baxo xanuunkii loo sheegay iyo tilmaamihii looga sheegay halkan ama private ha siiyo ama ka dowladdu ha siiyo inay isku mid noqdaan oo faylka loo sigaa, kaas cudurku ma ku hayeen wax ka qabashadii baa timid. Dadku waxay aaminsan yihiin dhakhtaradeena private ah arrimaha dowladdu ahaadee inaanay lahayn awooddii ay ku daweynayeen. Waxaase la hubaa 99% maanta qalabka aynu hayno in uu yahay mid gaari kara. Haddii dhakhtarada loo baahdana iska maamulkii dhakhtaradeena inaynu hubinaa wanaagsan. Maxaa dhacay? wax walba waa suuq xor ah, wax waliba baabisa waa suuq xor, lama taaban karo. Caafimaadku waa xor, lama taaban karo. Tacliintu waa xor, lama taaban karo. Marka waxa weeye waxyaalihii bini aadmiga halbowlaha u ahaa ee caafimaadka dhakhtarkii, haddii aanay jirin talo midaysan oo raacul isku yimaada, waa la lumaya. Sanadkan inta soo martay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya dhakhtar dibadda qabatay waa 5.6 crore. waxaa laga yaabaa intaa in ka badan ama labilaab inaan soo marin baa wasaaradda caafimaadka. Marka dadkaa la eego 6,000 ka soo qaado oo aad 10,000 doolar kufata kharashka ka baxaya indiya turkiya meesha tagaya, dee sanadkii waxay noqonayaan 60 milyan oo doolar. 60 milyan oo doolar waxaan ku dhisi karaa ama ugu yeeran karaa caafimaadka, dhakhaatiirta iyo qalabka adduunka ugu sarreeya. Marka maxaa dhacay? Hantidii waanu haysanaa, hantidii waanu haysanaa, taladii maamul ayaanu u baahan isku xidhno. Waxaynu ka fahmnay khalad suuqa xortada. Dowladdu distoorkaa faraaya ma faragelin karta suuqa xortada, laakiin suuqa xortaa facilitator dowladdu waa inay kala hagtaa dadka.
هذا بعمش رأي يدو تعليه هذا عفان دو وين كله هكذا أو شروع العقل هذا كسب حياة أي حكومة دو فلوسا محكمة دو خلا قايسا وأي شرع جهزت كله هكذا لكن هذا دو نختار كي برايف كهارا إذا بتوه كي دولة هرم مال مره قف كي بقى هرم مال حكومه ورخسارة نسوق ما بايع مركز شرعية دي والله يا برمان كنوا تشوفه بدو فلوسا تذكر أقوات هذا خاطر تاب برايف كهارا وتشوفه استو تكبره بعنا قف كي وديك بحي قف كي واحد جري عشان قارة ولا صور فريعة حنوك روا كسي فضية خارج كروا كبحية كو خلال جينية سجال إكسفيو بحرين بالا مرنية وكسو بحية مركو دمانة واحد رياك الدولة جي رياك أشتري واحد كان كبعد واحد رياك نختار إذا نقول حبيب كوايلة هلا قاضو قف كقول تقول كو كسي فضية ومركو خلا نعي نقاري هلك روا كبابا مركو لهم دونية عقل ما بعتها دولة دول فرتها إن الله برمانو سوتش جنات تذكر سوتش دينه إن الحجام ذي رياك عقل غيا قلتها تعرفون كنت أصلاً كنا فيها حاجة بيها سنة واحد القضي لبي أفتر عيار نارير عيار البضان والنور بقولك قلنا ذلك حد نمر كبيها يا أبارو من الدواء بيلا تلفت واحد لما تهتنا صور شجرة كراو دبعت طب بضم بقى تفتو مرك عيار كيل القضو ديجان بالمورتشي بقول كنا سجاش ما لعب في فورا مرك المورتشي ديجان كنا سيف عنو ما عمره بالوالبا دولت وزارة بيها مسألة دولت الله وترجع لصدق برضو رسول حكمنا ما تعطى اعترك الدين وينك عارك بالله قضية تيجان بالله جاي مريا تذكر أما قوم مرها أما عمر كان وح خريب كله وحنا هو سيستم وإلكتريك وميكانيكال حتى إمك عايز تشوفنا أو أبارة عين لو يلا وتن علبة وبيقول دمبي لو قاضي دين وينك هو بعانت هاد إيري وزارة دوق عن تقوي سعرش أو لا تعبره إما كان لباتك يقف أوري ولا تعبره أو عرش لقو تعبره يدي نبويك يدبك عالك سلوا إلى عليه إنه تقو إن عالك على واحد وحصل قط صريعة إني لجارسيو ولي بقول ياش يدتكم تدك ديج عملك وكثير إني أفهمان عالك إنه بهي تدقاري أقوال وإنك بحي مرة وبا مالت أكل عرش وفريه بري قلبي walaa gasi hal ka waxa ka jira dhig bax badan oo farsamo aqoon la aran waxa la qoray koobis tan ceelo gaagaaban sanadkii tagay haddana marka ay soo qeyrada barabanta biyaar aanta ceelsho wii waxyaalaha qarkoodu waa inuu kala hadlo wax meeliyaa loo raayo kaska ogol lahayn abaartu way soo noqoreysa dalkeena waa la yaqaan afar bilood jiilal baa jooga ila abi uu ku soo qoray oo qaada haddii uu urka ceel ka qoday waa ceel shalaalay socda halkan dawladdu hore kulmiye abaarti dheereed iyo culimadii iyo baaymishirki bariga carbon istagay waxay soo iibiyeen bariga oo lacay sidoo riil lagu horay state boodo oo dawladdu lagu soo rajay arno soo dhig sidee diyal walba u dareemay wajiga taayra ka boocay maanta aan sidii wax u galayaan ilaa maanta waxaan aan maamulka marka la xajiyo kala dhawa wixii abaaraha iska looba isticmaal karo baa boodahaasi dayactirkooda iyo daruurtooda haw kala ma galaan xaafadu soo dhaan ma galaan madaxweynaha gurigiisa beelan ma gali karaan janka gurigiisa beelan ma gali karaan iyo wasiirka toora meel bay yaalano wariyo si aanu dawladda aad u weyn waxaan wasaaradda diinta oo qaafta ahay baridka nagu aamado ninka qoray diinta ah dawlad hawlaha gudaha ku qoran tahay وزارة هؤلاء بدأت اعتركها هي سمين تول هي ضرورين تول الله امتحانه يقار سحي بالله وحا إلهي مهدي أمرك إمك أبارتو بالعبنتي بودي وهر ريسي وطاقتل أسعانود إن إمك دلالة برودة شغير نسا ودرور كيوة دي إمتو كيلومتر سعادتها إلا بكون يدور بغلو كيلومتر مالك وليس موتها سياش فوستي قادة إن تومن بودو قوتها وقبتها وهي ودرور حركاسة يقانا داعتري لبك لا تبدل كتلاجي ولا منك مدبلة إنت عين لك بسعودي كل كلام هذا والله خطر قبله. مركب واحد أبو هناي إن عرشان ديجانو إلى ليان تذكر أطرا برا أي من أوجان ما إنا أبارتو كم تاني نرشين. مركب كل هذا وقرا إنا نواقف. أنت واحد كنا في عربها مش هذا. أمن قدرك. مدريان. دارك ما أنت هو أمن. نبض ثاني كتير وإله مهدي. ثانا واحد كاني. ضمان شعبك الصومالي الآن مرؤو شو جبا يشقى وحيه يدق ويهيبه
وحاهوارا إنه الشعب السوماني هذا مانتا لما أنت كم يسوي هاي إنه نبتجريه إيراشلو وحي خرافنا سمير قبوق دبي وحلي حرقف هاردم تذكى أيام بي تولدوا وحكا هاي فضائي يسوي يرد شركة قبشرة وح أود يشهد جري وحي يشر هاي صور عيسان كده ويتو ويقول هذا رأي كوي على عدي وحد لما توضحها تذكى ديجا مدى وضاي دومر شيخ دنيرو أو كم لسنا إن وحكة صور ويتو كده سنة بروح دمي وأنا إلى هاي مهدي وأنا ترى من أسرنا هلا كلوا نكمل دفاع عدلك سمعنا له وحي لها مهدية إن إله هذا هاي أول عيدا وأنا لا يستنكرين هي عيدا بالربعة كيس يالة ويا أرقة نفتود هريالة سومتشيست يالة ومانتا نبت قرية دلك إنه عدو سوهم قرية كهري إيجا حوقو دنا دادك كهردو بايع مشتركة إيا سياسة دنا دفاعا إنو هيا عن قوة دو شعب كسومالا شعب كسومالا أبال آن لإلوب كرم بوهايا هاي أداها الدولدة هدو بارلمانية دي محكمتها هدي فرنتها لما أنتو وحكستاء الدولدة لبلابا يرى مدنان تكوباد وحكالة عيد مدى أمنية دي عيد مدى قرنك أمنية سي سواء عالم كإمك ووحن أخرى قيبنا الله أخرى قيبنا والله علمي أيوك لي علمي هو الدفاع قرنك وهك حوق إياني غربان تويتال هاي مد مرد الريالة إيامد طيح وحكي سوى توقن هاي إيامد ورر هايستا نين يأتال كي مدواك عيدك المدافع عينا بدقر يدرك هاي المدافع تقنا شاكا أمنية كالي وهك كوينك ها وواك أه تلكم حونا مضغلا مركي برشادو الدقين تيس أمنتو هداني برشادو الدقين تلك هاسي أمني ما تلك هو حلو قياسة أمني مركا أكتو لبدا قرية شالكا إنا يحوذ ليه ويس أمسيه لبدا مقالة إيسكو حيقا إنا إيسكو مديه ويسي شرعي ودار كيا ويسي دمي قول خلاف قول ديتيا لبدا قبول حتى يمسيكا ورد الله بيروت مركا أي كم ديسيهين isloo ogoliyeen khilaafka bini'aadamka iyo Ilaahay baa wareey nabad waxa ku wada markay ogoliyeen khilaafka sala wax laay alxamdulillaah inagu inteena dhamaanteen Ilaahay wuxuu noo maraysay diinta islaamka oo noo qodra qaba oo sharci khilaafaadka ay noo tsmaaway qoyska iyo dalka iyo sharci kasto imaad hasa ishe bini'aadamku isagu oo inta ilaahay oo intii diinta islaamka soo baxday uu haystay oo ku dhaqmay meeru joogaba hadana khilaaf maaluu uu jiraa dadku leenoo khilaaf marka qolow waliba say waxa sirayso isdhexgalkeeda ay ku tahay waxaan u aragnay marka arinta la eego in lagu xalli karaayo in bulshadu ay heshto xaq soo cadaalad cadaalad ama ilaahu baa gaara bini'aadamku ku dadaalaa inuu cadaalad gaaro laakiin waa bini'aadamku لكن هل بنت هذا الشيء كحرة تاعي تجينا شاه طلقة إيه صدر شاه مركب أفرتين هذي على ميرمو أيا آير تذكر وقرصور كل واحد كاه وهاي كفر إذا نبضه وعدارة عدارة أنا واحد إنه يصير واحد قرصورك ورزقك أبر يكون على كسوق عسكر يقفك واحد لا يقبطه كسوق إنك دم يسوي بباري أما أنا تباريس قفك الدعوة دعوة قفك الواد دبيرو قرن كي يضبو دبيره كم محكمة دقوني انتو ايغو حيلو كان يكون كلا شرعي برشيد لنا بقول كي بس سياشا قف أم هضا قف كادرتها سوء ولي هدي تيس ريال واي بچو قف فرموك عبريا واي تيس ريال واي تار بشيك مرق بس واحد هروا هاي انا بوهن دولة هاي نغير هذا انا كي قرسي ملاقي هاي مقاطع هذا هو يقول بناي لكن ما واحد تعالى بحق هذا قرسي يا عقلي غادر ماي ورا الدمار نبكي قاضي هذا لك لود يا عسكري من قبل تذكر حركة هيا ولا وضارية إلى عسكري هراء سواب إلى وكيس إلى حاكم كل أسر ريم حكمات سلم كيس كلا ودي بودارته وحبيب بعد هاي سمع حكمات إنه راشق إنه هلا عدالة إلا رشق إيه هاي هذا هاي قرصورك وابن آدم وقضى بكرة وقف في قضى ولا صحيح كرة ما هاي وين وابن آدم لكن بقولك بس عاشة وحلاقي يا بقى بقولك بس تيتر أنت بدينا صحيح تاسوان
halkeenay noo garsooray hadda waa yahay garsoorkani oo weyn soo taagno waxa garsoorka u qaado war isku raacay hadaba garsoorki muxuu noo qaaday garti noo qaaday maxay noqonaysa saddex meelood buu biraad buu baahan noo garqaado koow tawar waxa weeyi fursadaha laba fursado taba qaalaha iyo ta waxbarashada biraad buu wuxuu ku qoraa waxbarasho iyo dhaqaalaha soo marka waxa weeyi dadkii dalka waa waa inuu fursadaha shaqada iyo fursadaha waxbarashada u sinaada waxaan u samaysanay tii shaqada dawladdu waxay bixiso oo dawladdu imika ta ugu weyn shaqada dadka siisa ama qadarasa bixisa waxa loo baahan yahay oo aan u jideynay oo aan isaga marka saddex sanadood gudday qadarasa waa inay dhisantaa oo gudday adag noqotaa oo waxay iska daba tagtaa waa la kori doonaa laakiin wadaynu helnay oo waynu mahadinay waxaa laga rabaa baacmisirka gaarkeena inuu u maro hantida uu dhisanayo iyo wuxuu bixinaya in loo sinaado oo kaaskoo loo maro oo sharciya hadii dalka shirkada lacag sare mashruuc ay dhisaysa isagu maamusho karigii dee dadkii bulshadii waa in wada gaara isagu waa bini aadam meel dhexoo laga waara kara wada jirtaa la maraa oo loo maraa shaqada dhaqaale kuma lahay laba waa tacliinta dowladda wasaaradda shaqagelinta iyo haysare tacliinta labadaba sharci waxay ku qabaan in tartan furan oo aqooneed oo xaqa loo maro wixii ama koorsiga la tagayo ama qofku shaqo ku galaayo shaqa dowladda uu dooranayo inuu aqoonsi ku meel maro ayay labadaba marayaan oo idaacada laga baahiyo TV-ga laga baahiyo si aanay qarsoodi u noqonin oo qofna wada doono labada hadii la helo labada marka la sugnaa dalka cadaaladda waa helay ta saddexaad waxa weeye in dadka nugul ama la xaadla ama faqriga ah ama si kale u taag daran in xukuumaddu ay awood siiso oo ay caawiso oo aan lagaga tegin dadku waa nugul oo qura dhibaatooyin badan baa jira dalkeena inta badan waa nugushi afkana inta badan waa laga dhahdaa laakiin xukuumad ahaan iyo dad kale waxay naga saareen inaynu hubinno in dadkaasi waxay ay mudnaayeen la gaarsiiyo xukuumaddu dhib kasta culays kasta saaran waxay qaaday sanadkii hore inay dhaqaale taageero gaarsiiso 200,000 oo qoys oo danyara oo gobollada oo dhan waxaanu ognahay dhaqankeenu inuu hablaha iyo nimada u kala axdo oo hablaha intooda badan iskaba dhaash xitaa kuwa laxaadka qaba kuwa laxaadaana ayaa ku dhacda wey aan ciidan dareeyeen guryaha lagu xiro wasaaradda shaqada shaqagelintu iyo qoysku sanadkii dhaweyto waxay tababar u furtay oo xirfado ay ku shaqaystaan ay gaarsiisay 18,976 hablood oo Soomaaliland oo gobollada dhan waxay gaarsiisay deeq raashin in ka badan 70,000 oo qoys oo barakacyaa oo gobollada dhan wasaaraddaasi dhaqaalaha kii dowladda ay u qorshaysay waxaa kaloo dheeraa oo ay naga caawiyeen dowladaha saaxiibka la ah iyo UN kuba in ka badan in badan dhaqaalaha lagu taageeray dadkaasi iyagana waa uga hadlayna qodobka saddexaad ee bulshada nageyn kara degiji kara ee nabadda lagu helayo waxa weeye maamul wanaag oo ah waxa la maamulayo ama shirkad gaar loo leeyahay haato ama dowlad haato inuu noqdo maamul la wada arkayo oo dadku qacsiyo waxaan ku dadaalnay inaanu hawlgelino hanti dhowraha iyo xisaabiyaha iyo inta ilaalisa hantida dowladda iyo waxay dowladdu amuuso sanadkii dhaweyto hanti dhowrku wuxuu baaray 270 hay-adood oo dowladda ah inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin la baara ah weliherka maynaan gaarin waxay ku ognayn xukuumadda qodobta ka adkaado 270 waxaa la soo eediyey 30 mas-uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed wixii kaga cadaadan ay helayaan waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnada dowladda mudana yaraya mar weyn
inkasta oo aynu ku dadaalay bulshadeenu in waxa ay ku nugaan lahayd oo qodobada soo sheegay oo meelahaas u dhan la abaaray si bulshadu nabad aynu ugu degno oo ugu nagaado haddana wali fardambiyada dalkeena ka dhaca marka tiradan loo eego way badan yihiin haddana wali fardambiyada dalkeena ka dhaca mudan ayaa way badan yihiin sanadkii dhammaaday maxkamada waxaa soo gaaray 4,842 dacwadood maxaakiimteena tiradeeda waa taqaaneen iyo shaqaalahooda waxaa ka badan inta meelo kale oo ama xeer geed hoostii ama waadada diinta islaamka iyo shareecada ay gaar u qaadeen oo dadku qaraaheen oo laga yaabaa inay inta ka badan tahay dacwadaha dalka ka jira dacwadaha intoodu badnayd 80% iyo dheeraad way dhammeeyeen maxkamadu waa ku mahadsan yihiin way ka garsooreen inta hadhayna sanadka intii hore dhammeeyay waxaan qirinaa inay dadaal badan galeen maxabiista inoo xirmay marka tirada dalkeena loo eego way badan tahay waxa xabsida maanta ku jira waxaa saaka 2,904 maxbuus tirada aynu hayna waa taqaan waxay u badan yihiin intood badan dhalinyaro aan gaarin 30 ayay u badan maxabiistaas halkaa waxa qiyaas kartaa hawsheedoo taada maxaa dhalinyarada inay xabsida geeyin 4 dambi ayaa u baahan inaan surtaagin waynu u baahan nahay mujtamac ahaan waxay nagu soo kordhin weeye way nagu soo bateen waxaan u baahan nahay inaanu si dhab ah ugu soo jeesano ka koobaad waa dembiga kufsiga waxaa soo gaaray xeer alinta 242 kiis oo kufsiga sanadkan dal gudis waxaa la hubaa inay intaa liban laabkeed ama in lagu yaraa ama ka badan aanay soo gaarin xeer alinta oo la qarinayo oo qoyska u qaba taabuu balaayo dhacday oo aanay soo saari karin wixii dhacay qofkii uu ku dhacay nasiib darrada waxa weeye gabadhii waa la hayaa waxaan leeyahay gabadhana ilmaysata waa way gaftay laakiin ninkii waa libaax xolama hayo u qaynaya cidina doolmayso yaroo mushkaal kale oo baahan dan lahay golayaasha qaranka oo isu dhan maanta maxkamadu waa fadhida inuu arrintaa xoog weyn saaro si looga hortagi lahaa waayo waa waxaynaan dhaqan lahay waxaan u badayay magaalooyinka inkastoo miyigeeda u jiro kiiska labaad ee u baahan inaynu aad iyo aad uga feejignaan nagu soo kordhay waxa weeye mukhaadaraadka waxaa u xidhan baayic mushir ay ka baayic mushtaraynayeen waxaa la yidhaahdaa mukhaadaraadka 505 qof oo gobolada dhan maaha kuwa cabaya waan ku celinaya waa inta ka baayic mushtaraynaysa waa masiibo loo baahan yahay inuu soo ogaano oo laga horto oo wareeg nagu soo badanaysa saddexdaa kiis waxay u baahan yihiin labadaa kiis inaynu dib uga fiirsano si aynu xoojin lahayn uga hortagi lahaa laba ka saddexaad waa baabuurta sanadkan dacwada baabuurta shilalka dhacay waa 302 ilaa 100 qof baa ku murtay tira ka badan ogaada koonfurka waxa laga dilay kontameeyo baabuurtana waxa laga dishaa buqi eriska waxa laga dilaa waxa ka boqol ka yar baabuurta boqol bay laga dishaa buqi waxaan u baahanahay dowladdu ama wasaaradda hawlgasho ku leh taraafikada iyo gaadiidka in badan baan kordhin xataa waxaan gaarsiinay gaariga limitkiisa in la xidho oo mashiin la saaro ay dowladdu lacag sameysa waxaan u gaadnay in baabuurka wasaaradda wasiirka ama wasiirka ku-xigeenka ama xafiiska wasiirka uu og yahay baabuurka meesha maraayo waxaanu soo saaray qalabkii lagu ilaalinayo baabuurta ee markuu soo dago baabuurkan ma socon karaa mase ma bixi karo intaba waa soo koray labada sanoo dambeeyey waynu ku hirgelinaynaa laakiin maxaa ka bedelay dadka ma bedeli karo dadka ma bedeli karo gaariga ninkan cidda u dhiibayo baabuurta waxaas wada badankood waa gaar baa loo leeyahay ama waa baayic mushta haddii laysu eego khasaaraha dowladda berigii hore dowladdii hore ee aanu soo gaarin dowladdii hore intayla midka ay soo gaadhay waxaa loo jiray maqaadirsi war maanta ciidanka maqaadir marax buu noqonaya ciidamada wax jira way yar yihiin maqaadiirtu waa profit waxay bayda baabuurta wadaa profitka baabuurta ay baabuurta baacmiska ku yartay
waliba ku baaqay inuu wax ka siiyo baabuurta gaarka loo taayir yar baabuurta leedahay mas'uuliyadda waxa leh cidda baabuur kale iyo ubadka wada iyo qofka loo dhiibay waa ay garan baynu baahanahay guriga ka soo bilaabanta oo la ilaaliyo dadka naftooda loo ilaaliyo si aanu u yareyno shilalka iyo xabsiyada waxay u baahan tahay inaan saddex qodob eegno qaran ahaan qorshahoodii dowladdu way soo dhigtay NDB-gaas ku jirta sanadka 2030 waxa ugu horreeya inaan saboolnimada hoos u dhigno saboolnimada inaan hoos u dhigno mar walbanu ka hadlana stoo kaa sabo su-aashu waxa weeye waa hoos ma dhigi karaa ha ha lacagta dalka soo gasha ama xoolaha dhaqda ahaatee sakadeedu haddii laysu geeyo si fiican loo maamulo sanad walba 110 hoos u dhigi kartaa is-xisaabiyadu inuu la is-xisaabi haddii dowladdu lacagta haysata ku waajibta waa ta ay ugu shaqaysa adeega oo bannaankay taalla idinka igala xisaabtamaya oo abba golayaashii hanti dhowrkaa baaraya idaacadda martaa kitalaydkaa faallaynaya mucaaridka hadaba taagan hantida qaranka dowladda 110 bay kama sheekaya 90 kale ee qaranku haystay barkad leh ee xoolo leh ee taajir leh ee doomi kaluun leh tee waxay u baahan tahay in la fikiro oo la isu geeyo hantida dalka qaranka joogta in loogu talo qayb ka mid ah in lagu yareeyo faqriga sii kordhaya ee carruurteedu 500 ay ugu xidhan tahay baacmiska mukhaadaraadka 500 ugu dhanayaan baabuur iyo tarax mas-uuliyadda koowaad xukuumadda ayaa golaasha saaran tahay iyadoo qorsheena waa la idin keenayay golayaashaana ka dawada doona dadweynada waa inay hoggaansamaan tan labaad waxaan u baahanay wacyigelin dhibaatooyinka iyo solutionka iyo sida loo xalliyaan soo dhignay waxaan u baahanahay inaanu galno tabliiqi dadka aqoonta leh sheekh iyo professor biatrisita iyo ilaahay caqli siiyey iyo abwaan inaanu dadka ka waarayno dhibaatooyinkan inagu soo waraada khatarta sida maandooriyaha iyo kufsiga iyo wixii lamida saddex xukuumadda waxaa ku waajib ah inay xoog dheeraad saarto la dagaalanka xashishada kufsiga iyo dilalka iyo kontroolka baabuurta dadkana gacan bay uga baahantay waana go-aan waana ku dhaqaaqnay waana qayrada ugu badan gaariga dila 10 qof ee yaro ciyaar wado marka lasoo xigo isteeshka intaana imaan suldaankii iyo xildhibaankii iyo taajirkiiba cararaya annaga dambena adeer iska sida oo kale dee ninkii ciqaaba maarka ay reer guuray ninkiiba kiiska waa lagaa cararay wax ku soo Soomaaliland waxa lagu majeertaa oo Ilaahay mahadiyo maanta inay tahay madaqadeedu ku noolahay dalka qura ee 19 sano u dambeeyey ay dimuqraadiyad ka hirgashay dimuqraadiyadeena waxaa lagu dhaliilaa golayaasha muddo dhaafa laakiin taa waxay ka dhowahay in dalka taa inagu qabsanayaa kuwa lacagta lagu dhuraayay ee adduunku taageero ee budgetka badan leh ee malaayiinta la siiyo ee jimcad qura waxaasa la joogto doorasho qura ma qabtaan qof iyo codna ma gaaraan tii qabiilkee isu soo ureeybaa lagu taagilahay war haddaan ciidna taageerin oo ciidna aqoonsanayn oo dhaqaale cid lagu siinin oo dhaqaalahaygu kooban yahay oo golayaashayada iyo systemkayga aan u dejisanay markaanu qabsan kareen u qabsanno markii muddo dhaaftana aanu leenahay sharci aanu isla ogol lahay oonu ku gaadhno muddadaanu ku bedelayno wax dhaliila ma laha laguma eedayn karo hadda markaan lisanska waa qabanaynaa ayaa waxay aad ka dhigaan way daahsanay internet ahday may daahina goryaalu ma shaqayn lahay dantayada seegtay goryaashu may diidanay ka caanay tamartayda intaa ku xidhay idinkuna nama yaa caawa dhawa aanan kartaa maanta doorashadii waxaa ka hadhay 3 iyo 18 waa Ilaahay mahadi waa inuu isla wada ogolahay in doorashadu baan tahay inoo dhacdo waxaa kaloo dhammaantan isla ogolahay oo inaan isku diidanayn
oo inoo balana inay noogu dhamaato nabadgelyo iyo xasilooni waxa inoo balana qofkii wax tirsaday khilaaf tirsaday inuu si nabad ah u doono wixii ka maqan loola garab galo taas ay noo balana wixii intaa ka duwan heshiiska badihin waa qof qarjax koo maanta ciidamadu waa diyaar komishanku waa diyaar xukuumaddii miisaaniyaddu waa diyaar ilaahay ma haddii bay joognaa talada waxa weeye inaanu si wanaagsan hawsha hore ugu qurux badan waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 900 iyo 390 murashax hablu waa ku yari waana waqti la wada dal waliba soo maray taa isku canaanamayno waa wax la baran doono oo socodada laakiin waa ku jira waxaynu ognahay oo maanta somalilan qof walba garanaya inta dhacaysa ee kursi herey inta kubaysa usoo baxaysa hadda halkan fadhiya dhammaanteen waa soo ogolay waxaa soo bixi doona 3 meelood marka loo qaybiyo meelahan 2 meelood way dhacayaan waxaa dhici doona 600 dheeraad waxaanu sheegay murashixiinta lacagta bixinaysa ee dadka abaabulaysa ee jaranjarada adag maraysa ee imtixaanka la marnay maxaa taqaanaa taalintaada soo mar dambi miyaad gashay soo mar miyaad diinay wax lagu haystaa ee meel walba laga soo baarayo ee dhibta intaa lay ka soo gudbaya ee xisbiyada xisbiga ka soo gudbaya ee deegaanada ka soo gudbaya dagaal intaas oo hargabayo horta waxaad ogaataa shacabi iyo xukuumad ahaan inaan u hayno dadkaas inay yihiin dad milgo iyo aqoon iyo qadarin iyo xirkasa dadka intaas oo waxaad ka soo gudbaya sharaf ma ugu hayno laakiin waxa xaqiiqa ah oo xeer inoo ah oo aan isla ogol lahay in ay soo baxayaan 300 iyo 600 waxay noo ballan waxaa la yidhaahdaa fara fayo waa xeer samaysta sida wax dhicin baa la sheegaa wax xeer kuna inoo sheegaya ood ku talagalaysaa oo intaasoo dagaalo maray haddii nasiibku ku reebo inaad qaad qad ugu qaadato oo aanad waxaanad xaq u lahayn oo nasiibku ku reebo aanad bulaan iyo bulxan iyo qayrankii waa ballan inoo taalo waayo imika waa ogtahay dariiqa aad maraysaa khatartu leeyahay qolada kubadda ciyaartaa waxay dhalinyaradu kubaddu waa bar cad iyo bar madow ewregistaa mojidarka kelis dee siyaasaduna u ahaa iyo maya walaa kursi cod baa kaa dooraya maysaynaysaa haaya qaado waad soo bixi maya waan kuu diiy waad ka tegi markaa murashixiintana waxaan u sheegay waa soo la weydinaa waa dhici jirtay maanta radikeeda kuma horreyso inaad ku tala gashaan inaynaan bulaan iyo buuq iyo wax ka badan inteena soo xushay ee deegaanadani ee xisbiyadani ee golayaashani ee xukuumaddana waxay nagu waajibaa qofka xaq wareeg ku doodaya inuu silbiliya ugu doono oo lagu hubsaday uu xaq alayn kale qofka qardajeexaya ee qafqafdana in la qabto oo laga wad gardarsa joog ayaa inoo ballaanay taasu maan ku arkaa nabad taana intaasaan kaga tegaya arrimaha dibadda siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo iskaashi iyo wadaqabsi caalamka oo dhan iyo dariskaba soddonkii sare u dambeeyey fagaaro kastoo aanu tagnay dowlad kastoo la hadala waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal afrika ah middow afrika iyo afrika ayaa annaga nooga faragudhuban qaaradaa tagtaaba ama daacada ka ahto ama gar ha ahaatee muddaa taa lanagu warjoog saa darteed waxaanu qaaday jidka ah in afrika laga hawlgalo deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray afrika seen ugu yeeran lahayd saaxiibo cusub waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha afrika horta waraaq qoraal ah oo u sharxaysa soomaaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweyneyaasha geeska afrika meerajooda dhammaantood dhammaantooda ay hareen waxaa naga soo noqday in naga cabsi waa jirtaa in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahday tafsiir badan in loo soo gudbiyo saaxiibo ku qancay ama horey u ogaa inay soomaaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladoodeena aanay ahayn boos iyo waxay ku fadhidaana
in badan oo weyn taageero ay ka helay walaalayaal waa ogeydeen marka ay safar u baxraba walaalada xamar ka bilaabta taadi baa ka qaadi doona afrikada ay xudxudaynay ama ay u warabeynay waxay xoog saaray waxay ku soo dhamaatay oo afrikada ku riixda mar walba idinkii sawaarid u hadlo waxaan ku dhahaa garma ah nin tiisiba u taag waayo tashan waayo oo isaga tiisiba u tahay dee ha nagu xidhida idinba kan caal weeyey waa inuu noqotay qasab inala hadlo wada hadalladii innaga iyo xamar naga dhexeeyey muddo taagna baan dib bilownay wada hadalladaas waxay ku dhamaaday halka bare waa ka degsantii waxaa warihii noqday oo weliba qolada xamar ay doorteen anaan ku raacay oo naan diidayna markii hore ah in jawuuta lagu qabto fagaara lagu hadlayo shirkaha waxaa weeyey Mareykanka oo wada dejiyay shirkaha qolada jawuuta waxay ka ahaayeen gogoshay dhigeen jeerkana way hayeen waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jawuutiba inay saddex dhexaadnimo ah oo waayarnimo shirkaha ku hoggaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wuxuu leeyahay ay si wacan meel isku cabiri karo dagaaladays kana u dhigeen wixii ka dhacay iyo sidoo ahaa idinku celmaayo oo goobjoogo ahayd waxa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo kubinkayga u haysaano idinku celmaayo taa waxaan u sheegayaa waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu la mid ah oo ka dhergsan aqoonta Soomaaliland dhibaateeda inay la dabtagto haddaba walaalayaal waxaan wada ognahay oo inaan isu sheegayna imika laakiin u baahan inaan isu xusuusino marka ay Soomaaliya maqasho Soomaaliland dalbaa casumay ama dar ilaahay meel u sheegatay wax la yaab leh cadaawada iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadsay iska jira xorka waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan ay dood keenayaan soddonkaas oo caalamka dhageysanayo waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maarato walaalayaal waanu idiin baahanahay dad isku mid ah waxaan idin weydiinayaa ninka bilga ku ogolaan waayay xaashaa nin leh lilibi ka xasii xumi waaya nin baa ku sooriyeeyey nin baa ku kalaameeyey dowlad baaw hadday walaalnimadu jirto ay xamar ragga ka talayaa sheegayaan ninka walaalka karaameeya ee sharfa adigana ku sharfa inaad mahadnaq laalahay laakiin waxay moodna wixii dhacay ninka Soomaaliyeed karaameeya ama waxba qabta inuu dhawaan ku dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Soomaaliyeed waxa leeyahay warkaayo qoladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaabiyo wuxuu ku dhacaya waa inaga dadka waxa loo quuraya waa Soomaaliya waxaynu doonayaa inaan u sheego Soomaaliland maanta ugu dhashay Muqdisho dadka ka taliya shacabiga Muqdisho iyagaaba aftuuban dadweynaha Muqdisho way ogyihiin waan arkay waxa dhacaya dadka talada u haya iska dhaaf Soomaalima isu keenaan talaabooyinka ay qaadaan waxa weeyto aanay Soomaali wareegay isku dhigay iyo cadaawad wareegay ala kala geeyay iyo wax aan la isu qoorin hebelow ninkaas aad salaantana walaalaan ahay milga iyo sharaf iyo bogaadimo ka buuxa waa ka soo keenay waxa ka dhacay waa arkay soo waxa ka dhacay garab jawtiin waxa dambe ku tabay soo ogeeyay shirkaha qabatay iyagu dhibteen hadawadii ay goob geysteen waxa noo sidii aan dirnaad ka yeeri weeyay dhaxdhaxaa baad noqotay jawti madaxweynaha jawti garsoor waa waftigu wuu dhamma oda salaam baa nagu daaweynaa waftigii socday dhex ilaahay isku hay tahay maalin qura adan gacan gaar muusi fagaare ahay nin wala wax jeegan si shagaalay haddana waxay ka dhacay dabooda waxaan intaa ugu dheeraaday maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhamaaday dowlad cusubna lama dooran sharcina uma kordhin haddana waa fadhiya waa maamulaya
Soomaaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka doorbiday inay gaar u tashato oo tii halkaa cirki arkay xubin kama soo jeedaan soddonkii sano waxay arkay wax la shaqayn kara ma hadday soddonkii sano iyo gaar u baxday ninkii maanta muuse joogaa waqtigiisa uu dhamaaday sharciga uu kordhin waana xukuma qodobada la isku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mid ah oo mar walba idaacadda laga hadlaa waxa la isku haystaa baarlamaankii gobolada waqooyi matan lahaa cidda soo dooran lahayd cadaawadii hore iyo tii hore dhacda waxaa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof leh maanta codkiisa qaatay doorashada u diyaarka ah bal sababta xamar looga odhanayo baarlamaankii matan lahaa baa la deedeeyaa bal waxa ay kordhinaysa ee gardarro iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego shacabka xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftuwar hore oon sheeg waxaan u sheegaynaa caalamka weliba xubnaha xamar la jooga ee muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halkay ka joogaan xamar maanta ma dowlada dhistaa waayo mayagaa u taliya makii dhacayba haysta macid kale loo dhiibay waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamka u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqoyba baarlamaan laga soo doortay iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada lagu soo dhigay waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka soomaaliya ee soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkooda la notary nin dalkiisii ka fakaday fakad ka ah war adin la idin turi maayo wax idin gelin maayo kana wuu ka fakaday marka iyaga laftooda sida u aqbalayaan waxa cod idin siina wax idin dooraya wax idin bedelaya nimaan cidna la tegin qolada soomaaliland u dhalatay ee halkaa wax ka deejisan waxaan leeyahay idinkaa ceebid ku tahay xaggee laga doortaa xaggee laga doortaa ceebid ku tahay midnimaa deedeysaan midnimaa xaggee warmarsaan mabalihiin meel lagu doortee halkaad wax ka tagaa waa ka cararay taana wax ka tarimaysan waxaan u sheegaynaa iyagana sharciga lagula dhaqmaayay in la adkay doono waayo waxay noo galay waxa inoo fudaatay in la yidhaahdo waa hebero uu kasoo noqday cafis buu doonaya dabeetana lasoo horqaado ayaa waa nin weyno dalkiisa kusoo noqday hala saameeya dee hala saameeya haddana wuu noqday kii la saamaxay baa noqday imika ka taliya meesha dee caqli maha qarnimada meel kaga dhacaysa sharciga adkaaya baaskaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo kii baa lagu dhaqaya kutalaga waxaa loo gudbayaa qaramada midoobay jimcada qurba ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadida koowaad tiirarkaas sida laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed soomaaliland waxay tirsanaysaa markay eegto soddonkii sano u dambeeyey jimcada qurbaa ka dhexaysa saysagad indhatirayso qadiyadda soomaaliland oy guniyo baar ogtahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay soomaaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin soomaaliland sharcigii loo aasaasay oy garab marayso waayo soomaaliland shacabka soomaaliland waxaa qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey lixdankii ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen markay duntay soomaaliland iyadoo sudan masiirkeeda inay goonida u dhisato oo lixdankii soo celiso jimcada qurba ka dhexaysa way ogtahay xeerkii hore lagu midoobayna way ogtahay soomaaliland waxay histo tahayna way ogtahay iyadii afarkiiba muran kama jira inayaday oo waa la wada ogyahay soomaaliland inay ahayn dal goosanaya oo dalka go-aya horay u dhacday taasoo kale senegal iyo maali way kala baxeen gambia iyo senegal way kala baxeen masar iyo suuriya way kala baxeen sababta soomaaliland ay indhaha ugu qarsaysa jimcada qurbaa ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee noray inku heshiiya maanta waan weydiinaynaa ninka matala jimcada qurbaa ka dhexaysa james wan ee jooga xamar halkuu ilayaha lamida u heshiiya isagaa maamula ma isagaa la heshiiya yaa maamula la heshiiya soddon sano oo cid maamusha male meeshu lay cidla heshiiya labadii dowladood
ay ka duntay tiinis markay kala baxeen Soomaaliland waxay qaaday jidkii nabadda dowlad dhiska dimuqraadiyadda iyo dowlad iska qaaday dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fowdada iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhamaanayn wax la yaab leh dowlado badan oo maanta dowladaha waaweyn magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan xamar dowladda xamar maalin walba hub iyo lacag iyo awoodi nolosheed waxay isweydiin leh marka laba dowlad ay ahaayeen ka duntay tii dhexe ay kala baxeen dowladaha caalamka iyo jibcada qurubaha ka dhexaysa ee brilliance waxaa la boqol bilyan baa galay soomaaliya ilaa 1990 boqol bilyan soomaaliland brilliance ma geli waxay marsheysayaan la siyaanay ciidana looma suufo baarlamaana looma suufo qadiyada dowladisa looma suufo intaba alxamdulilah shicibkoodaas ku tashado haddana waxaa lagu dardaraa intaa waxaa dhe qaar baa hub ku dardaraaya oo la arkaysa waxaa la isweydiinayaa soomaaliland isweydiinaysa oo jabcida qura waxay soo weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageerayaa fowdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsa qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda su-aashaana waxaa ujeedaa jidka qura waxaan ku soo ururayaa hilaadinta iyo u diyaargarowga mustaqbalka soomaalila aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa muhiim u yahay wanaajinta nololeed ee mustaqbalka dalkeenna iyo caruurteenna dhibaatooyinka dadku abuuray sida khilaafka badan dhuxulaysiga iyo dhibtoo la shidaya oo abaaraha horseeda ceshiilooyinka dhulkii xooluhu daaqayeen na waliba intuu awoodiray xidhay dhulboog magaalooyinka ka socda ee meydka meel lagu aasan leeyahay meel banna ooti wewajadayda ee ku dagaalamaya isbeddelka cimilada ee ilaahay keenay tiknolojiyada casriga ah oo waxtar badan iyo faa'iido badan leh laakiin hadimadeeduna aana yarayn waanan ayarsi lahayn dhibaatooyinka aan soo sheegay waxa ayna tusayaan in ay inoo taallo haddaynu Soomaaliland nahay oo dadka maanta xilka haya aynu nahay hawl ballaadan oo u baahan inaynu waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan gelino dhammaanteen oon kala hadlahay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta waxaa ku waajiba inay ku dadaalaan inay keenaan oo marwalba hirgeliyaan sharciga iyo wadada la marayo ku toosan hadba xaaladii taagan Soomaaliland markaynu soo koobno haddaad isweydiiso qofka Soomaaliland daa kasta ha uu 10 sano ka bacdi maxay doorisa seena waa kaatay doorisa Soomaaliland maxaan doorina oo run ah oon gaari kara waxay la tahay dowladdu jawaabta waxay kaga jawaabtay qorshaha NDB2 kalabaad ee ah Soomaaliland 30 sano halkay noqon doonto oo ah Soomaaliland waxay doonaysaa in ay noqoto dal dimuqraadiya oo sharciga lagu dabaqo sharcigu waba ka sarreeyo nabadgelyo ah barwaaqo ah dadkiisu ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay oo qayb quri lahayn oo aanay ladnaanto in yar ku koobnaanin iyo inay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ee ka soo dhex muuqda Afrikada madow oo dhan iyo adduunka taas waxay nooga baahan tahay inaan sukar iyo laaba ugu hawlgalno inaynu gaadhno higsiga iyo himilada hirka fa ka muuqda inu tiigsanayno waxaan ku tagi karnaa inagoo si dhaba iyada uga hawlgalo shacabweynaha Soomaaliland waxaan u rajeynayaa guul waarta barwaaqo iyo nabadgelyo waxaan mar kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa golayaasha dhowaan xilka wareejin doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Soomaalidu waxay sidaa mahmaa caama jirta
عينه وعروس كله أمانة أدمو نك استول عائل عائل ما أنت بتقول اللي بدو أمي الله هبر بو هاي نك استول أمانة ما أنت عروس اللي واي ما يروح لك شيء ولا لا يعني تقول في الدنيا عروس واحد يروح مثل عائل ما أنت ما يقدر يبغى لكن هذا بني إنسان وامد إذا شيء جنا أمان تني وحقه بتين الدل كان واس واقستين إنك استاهل هذا ما هو نك استاهل حضور هاي هذا وح بدن بدن باقة بتين وأنا بنا يروح وما تريد أن تقول لماذا يتفتوك هذه دي واحدة وحاليه وإذا أنا قلت تقيم وقلاشة تقيم وإيام دل خلت تقيم وإنت أنا كراسي دنين بنا يردكو ماغنين ماغنين حدنا عن لين هاي ولا ليه ولا إذن بايا تقيم وإيا أرد ممدى أو إيا طبصة نوضة أشرا أقوها دل كمانت هذه كواركس وحيو باهية باقرأيسة شرعية باقرأيسة ننك عصوائي مكرسون دورتي وحيا أتصوات شيحدين oo dad u dib u jeexaya haddii la iskala taagin oo idaa dal ma yataa horaalo mareeka daa tareen mareen dadkuna saas buu ku qabsamaa marku qofka waarigo qofka laga gaad dhaqankeen maad ku jiro iyo xeerka iyo xuduurfaan ku noolahay ayaa rogolayn in la waaro yaan waay aragnada la lumin xilka soo lahayo waa la dib taagay xilka soo qof loo dhiibo la dib taagay tan badan buu joogo banay qaar baa waraayda reebi baan bariyaa xabta reebi lagu wareejiyo wardii dowlad saaf ismaysto waxay ahayd waan gaarayna ma sha Allah in la yiraahdo golaha wakiilada iyo kan guurtida iyo golaha kasta waa inuu korka la bedelayo barnaamij jooga barnaamij laba sameeyo bedela oo kulbo bar yahay arag si fadhiyo seena war loo lumanay iyo meel walba laakiin daqanka aanu marayno iyo taalka aan leerahay ayaa maanta inuu marinaya in golahi dhamaa in quri dib soo saaro intaan uga golahi dhamaa ma hawa lagnaa ma hawa xumaysay waa wax badan ma dadku soo qabteen idinka iyo kuwa dowladaha soo wayd ka maadaqayna waxaan soo dhaweynay golaasho cusub soo bixdoon horta ilaaha qaar khair lahayd noqon waa aragnimo walaal dad joogina ka fogaarmaysa ninka sharaxay intaas u dhaw soo maray ee waxa soo imtixaan ka soo gudbay dabcan waa qof xilkasa qadarin le suul balo suubiye igana ilaahay idinkiis allah u fuday hawsha waan soo dhaweynayna waxaan ugu dambeysinaya oo ugu mudan maanta waa 8 march waa maalinta waa maalinta haweenaha adduunka oo dhan ay lahaayeen ay u dabaal degaan oo ah dumarku inay dhibaatooyin badan oo xuquuq badan oo qaar aad buu leeyahay ay ka cabanayaan haweenka muslimiinta badan diinta wuxuuna u goysay iyaguna waa ku raali laakiin cabasho badan bay inoo sheegaya oo dowla oo ay nolol gurawaro laakiin haddana aynaan inta badan ka fulin haweenka Soomaaliland iyo haweenka adduunka baa waxa bareerina waa maalinta 8 March waxaan rajaynaynaa horumar iyo xuquuqaha ay wargabayaan ee diinta Islaamku oo go'shahay dhammaantood baa inay gaari doonaan waa mid ka mid ah halkan waxaan uga ducaynaynaa maanta shalay magaalada shil baa ka dhacay aqal ayaa gubtay guri ay ku jiraan arday 200 iyo dheeraadii aad iyo aad baa uu nasiib badan ay leedahay badbaadiyay ciidamada dadabiska oo waa gurmadeeyay booliisku arurtaas guri fooq ay ku jirtay waa la wada socotaan sida wax u dhaceen ilaaha aad iyo aad u saaray arurtii wada nool yihiin wixii gaaray waa dhaawac oo aan waliba badankoodu in yar mooyaa ay dhaawac fudud yahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhaawacana inuu caafimaad degdega siiyo aad iyo aad inuu carruurta ugu ducaynaa ilaahay caafimaad siiyo ilaahay baan ugu mahadnaqdaa inay noo soo wada badbaadeen waxaynu ku daraynaa in laga digtoonaado meelaha dadka badan lagu ururiyo waxa weeye waxaan ka dardaarmayaa in meelaha iskuulada cusbitaalada hudheelaha dadka badan ku shiriyaan dadka mulkilayaasha ehelay inay ku tala galaan waxyaalaha laga maarmaanka waxa ugu yar meesha dadka naafada ay marayaan waxa weeye hadday wax dhacaan wax laga baxayo waxay u baahan tahay waxyaalo badan in dhismaha
la iska xisaabo ugu dambayn waxaan ugu jiraa kareeshii kulayd ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu abaarta naga soo jeliyo ilaahay rabbiga adun baan ku baryayna addoommahayga gacmaha warsanayaa qadin ilaahay roob deg deg ah oo barwaaqa oo sariic ah oo dhibaato lahayn baan kaa baray cimri wanaagsan iyo caafimaad baan kaa baray naxariistaada sano aakhira ayaan kaa baray inta busan allah inoo shaafiyo dalkii dalka waa allah inoo barwaaqayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu